dadaalada lagu sii deynayo Muqtar Robow aw Mansuur oo u xiran dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Faisal Hanad. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo kala duwan oo qorshaha uu yahay in lagu sii daayo wadaadka lagu magacaabo Muqtar Robow Abu Mansuur oo dawladda federaalka Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo 13kii bishan aan ku gudujirno maalin Qamisa kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku eedeynayso Muqtar Robow Abu Mansuur siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalada ku aadan qorshaha lagu sii deynayo Muqtar Robow Abu Mansuur inkastoo hadda uu socdo wada hadalka arintaasi la xiriira gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa dhawaan sheegay in uu buray mooshin laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana arintaasi ay ka dambeysay kadib markii wada hadal dhacdhacaad ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu dhex maray gudoomiye Mursal iyo madaxda ugu sarreysa dowladda wada hadalladaasi oo qayb ka ahaa arinta ku aadan in la sii daayo Muqtar Robow Abu Mansuur ila wareedi ayaa risaala u sheegay in suuragal ay tahay maanta ama berri in la sii daayo Muqtar Robow Abu Mansuur uuna tagi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Robow ayaa 13kii bishan waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo waxaana soo xiray ciidan Itoobiyaan ah iyo kuwa booliiska dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii isu taagay u tartamida xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed inkastoo uusan nasiib u yeelan ka qaybgalka doorashadaasi oo 19kii bishan lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa musharax dawladda federaalka Soomaaliya si weyn gadaal ay uga riixaysay Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeerre ayaa maanta kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka oo ay ka socdaan howlo dib u dhis ah xilliga uu ra'iisul wasaaraha ku gudajiray kormeerka ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ka waday shaqo maalmeedkooda isxilqaan taas oo qayb ka ah qorshaha ay hay'adaha dawladda kaga qayb qaadanayaan ololaha isxilqaan uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku dhawaaqay ujeedka ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Qeerre uu kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa waxa ay tahay in uu u kuurgalo hoosh xilqaan iyo sidoo kale sida u socoto wuxuuna warbixin ka dhageystay maareeyaha tiyaatarka qaranka waxaa meel wanaagsan maraya dib u dhiska iyo dayactirka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed oo dhawaan la bilaabay Bannaanbax rabshado watay oo looga soo horjeeday dil loo geystay wada mooto bajaaj ayaa maanta ka dhacay xaafada ka mid ah degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya Bannaanbaxan rabshadaha watay oo ay dhigayeen dad u badnaa dhalinyaro ayaa ka dhacay isgooyska fagax degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir waxaana dadka bannaanbaxa dhigayay ay bartamaha laamiga ku gubeen taayaro oo ay sheegeen in ay kaga xun yihiin dilkii xalay ishihii loo geystay mid ka mid ah wada mooto bajaaj isgooyska fagax degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir xilli uu ku sugnaa gabi ahaanba waxaa muddo kooban hagad galay dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo midda ganacsi ee aagga isgooyska fagax dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa lug ka bilaabay isgooyska fagax iyagoona gaaray isgooyska Tawfiiq ee wadada 30 ee degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir waxaana ay ku hakadeen saldhigga booliiska degmada Yaqshiid sida uu noo sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo Risaale FM la hadlay waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka oo idaacaddan Risaale ee Muqdisho la hadlay oo ka warbixinaya sida ay saag barqadii ay uga bilaabatay deegaanka isgooyska fagax degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir bannaanbaxa dhibaatadu waxay ahayd xal markii lagu dilay isgooyska fagax wiil markiisii hore asxaabta diyaarka ka mid ahaa dib ugu wareegay laakiin ku biiray asxaabtan mooto bajaajyaasha isagoo wadada fagax taagan xabado lagu dhuftay dhaqdhaqaaqii ganacsi wiili wax saas oo albaabada loo ballaqay ma jiraan walow kacdoonta aad u malayso mid kid isku bilowday dhagaxyo dhagax tuuris nabadgelyo haddii maxaal yarada si nabadgelyo ku dhexlaayeen maxaa kusoo gudbilaa soomaa sawaxa koodigu ereyda ay ku dhawaaqayaan waa naftaada kala baxsa naftaada kala horad caridaas ayaa ayadana bannaanka u soo saartay saldhigarku soo dhabeyna inay soo dheedaan naftayda bateen halkaasi waxay usii dhafaartiyeen isgoyska hotel Tawfiiq
banaanbaxan barqadii maanta isguuska fagaxa ka dhacay ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ciidamo ka tirsan dowladda ay dileen wada mooto bajaaj leh oo lagu magacaabayay axmed deyjeel goobta ay banaanbaxyada ka dhaceen barqadii maanta ayaa hadda waxa ay tahay mid degan waxaana goobta gaaray guddoomiyaha degmada yaaqshiid oo la hadlay dadka dhallinyarada u badnaa ee banaanbaxa dhigayay una sheegay inay isdejiyaan sawiro laga soo qaaday goobta banaanbaxa ka dhacday ay ka dhaceen maanta barqadii ayaa muujinaya gawaarida dabdamiska oo ku mashquulsan deminta taayaradii dhallinyarada banaanbaxa dhigay ay ku gubayeen bartamaha laamiga dhinaca kalena koox hubeysan ayaa magaalada muqdisho ku dilay maanta shaqaale ka mid ahaa wasaaradda diinta iyo uqaafta ee dowladda soomaaliya rijaal cabdi maxamed ayaa faahfaahinaya warkan koox hubeysan ayaa maanta magaalada muqdisho ku dilay nin la sheegay inuu ka mid ahaa shaqalaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee xukuumadda soomaaliya dilka ayaa ka dhacay xaafadda haanta dheer oo la sheegay inuu deganaa waxaana toogtay koox hubeysan oo wadatay bastoolado iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday ninka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray maxamed cabdi oo ku magac dheeraa oon gooye waxaana sidoo kale uu ahaa macalin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha lagu barto diinta islaamka ee ku yaalla magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta xukuumadda soomaaliya sheekh nuur maxamed xasan ayaa xaqiijiyey dilka ninkan waxaana uu tacsi u diray ehelkii iyo weliba shaqaalaha wasaaradda oo uu ka geeriyooday wasiirka sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay maxamed cabdi oon gooye oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee xukuumadda soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay nin lagu eedeeyay dhigista gaadiidka qaraxyada ee al-shabaab cali xasan cali ayaa ka waramaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay cabduqaadir abuukar shaacir oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay muqdisho xeeraalinta maxkamadda ayaa ninkaasi ku eedeysay in al-shabaab uu u qaabilsanaa qaybta qaraxyada islamarkaana u sahmin jiray goobaha ay rabaan inay ka fuliyaan qaraxyada sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen in uu baabuurta laga soo buuxiyey qaraxyada uu geyn jiray goobtii uu soo sahmiyey si loogu qarxiyo xeeraalyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare cabdulaahi buule kaame oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cabduqaadir abuukar shaacir uu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala muqdisho waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay shaqhsigaasi kasoo qabteen degmada xamarweyne gaar ahaan agagaarka shirkadii hore ee korontada ee eney halkaas uu sheegay in gaari uu dhigay uu ku qarxay ciidamada amnigu waxay ku qabteen cabdulqaadir abuukar shaacir maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada xamarweyne gaar ahaan xney dembiile shabaab cabdulqaadir abuukar shaacir maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabilaahi towfiiq waa qofkii labaad oo xukun dil toogasho ah lagu fuliyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo hore waxaa dil toogasho lagu fuliyey shaqhsi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay isgooyska soobe 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore dowladda burundi ayaa diiday in ciidankeeda ay kala baxdo gudaha soomaaliya ubax maxamed nuur ayaa faahfaahinaysa warkan dowladda burundi ayaa si rasmi ah u diiday inay ciidankeeda qayb ka mid ah ka saarta soomaaliya marka la gaaro 28-ka bisha Februari ee soo socota go-aanka kun ka mid ah askarta burundi looga saaraya soomaaliya waxaa soo jeediyey midowda afrika laakiin afhayeen u hadlay milatariga dalka burundi ayaa sheegay in burundi aysan kun ka mid ah askarteeda aysan ka saarin soomaaliya afhayeenka ayaa ku dooday in marka ciidanka uu ka baxayo soomaaliya ay tahay in dal kasta oo ka mid ah howlgalka uu qayb la baxayo laakiin burundi keligeed inay hal mar kun askari ka saarto soomaaliya aysan soconin burundi waa dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan soomaaliya waxaana ka joogo 5,400 oo askari midowda afrika sarkaal ka tirsan oo diiday in magaciisa la sheego ayaa yiri ciidanka burundi waa kuwo mushaar aad u yar ka qaata dalkooda amison ayaa u mushaar badan sidoo kale aad uma qalabaysna ciidanka burundi
dhaqaale ahaan burinti waxay lacag fiican ka soo gashaa howlgalka Amison oo 4 bilood lagu bixiyo lacag dhan 18 milyan oo dollarka Mareykanka. Ugu dambeyna dhageystayaal, kooxda Masar ayaa ku dhawaaqday inay dishay xubno ka mid ah kooxda ka dagaalanta waqooyiga Sinai. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday dhimashada 14 xubnood oo ka tirsan kooxda ay u aqoonsan tahay argagixisada ee ka dagaalanta waqooyiga gacanka Sinai. War saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in hay'adaha amniga qaranka ay baaritaano ku sameeyeen kooxda weerarka isdaba jooga ee ka dhanka dowladda Masar ku heysa gudaha dalkaas. Ciidamada amniga iyo kuwa booliiska waxay ku guuleysteen inay weeraraan goob ay sheegeen oo ay ku sugnaayeen kooxda ka dagaalanta gudaha dalka Masar, balse ilaa iyo hadda howlgalkaas waxa ay ku soo qabteen lama hayo. Wasaaraddu waxa ay sheegtay sidoo kale inay qabteen hub badan iyo walxaha qarxa. Masar ayaa sanado badan waxay la dagaalamaysay koox ay ku tilmaamtay in ay tahay xagjir ka dagaalanta waqooyiga Sinai. Bishii Febraayo, ciidamada oo wada shaqeyn la leh booliiska dalka Masar ayaa bilaabay howlgal ay ku doonayaan in ay ka sifeeyaan koox xagjirka ee dalkaas ku sugan. Guud ahaan dhageystayaal, warkii duurnimo maanta waa naga intaa. Cid uu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa webbeshkan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radio risala.com.